طبعاً سنو قيلي ما بو أرق مال مرايات سكما إيجين هاري يحبين وا قيلي يا وافرديا ما ننتي دنبو فرصد مرايات هلا ويس إيج ويس قرن واي مركان ننكو يقانين أنا هين والله إنانو كان أنا هين بوري وحلا صور دور دوبي أو ليسو جيي أو آن أصل إيرو ثلاث تونة لهين قف كحوق جالسن أو إساقو هاوشا جعانتا كوليتشرا وحقتين ماشي نجا قلعاني ماشي نجا توسن بوك ما علم والله بين لي سجى جي ودريا أي رنتي وش جب حوين كتاي وحكوا كأهر جان الحلبان شكتا وأبي بلاي هذا وعيب كأحقرنك بريان دم بوان كفتم يا أي واحد شرتين سوشيال ميديا وحكوا بدن ضد بدن أو حيالا قصر قصرة سوق ليه نبى مركا أدي جي أبي ثمان سنة قيلي ما بو أرق مال مرايات سكما إيجين هاري يحبين وا قيلي يا وافرديا ما ننتي دنبو فرصد مرايات هلا ويس إيج ويس قرن واي مركا ننكو يقانين أنا هين والله إنانو كان أنا هين بوري مركا حتى أنا مرايات سي شوكتا يسكو إيجين اسبدلك كوكو دعايس ما قرنيست هدو ميت توغن يهي يو هدو ميت تمن يهي لبادبا مركا waxaan nuri bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqono halkeen waaga taagnay intaynu soo istaagno aynu soo soconayno aragno marxaladii aynu soo marnay muraayada isku eegno waxay noo soo baxay markaas sawirka quruxda badan ki ninkii qeylay inoo ma soo bixine ka sawirka quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi caqabado badan laga soo gudbay runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dawladdu isku caanashubayso maaha oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo anaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsanay waa marakac laga marakacayo inaga iyo dadka inala shaqeeyaba ay ka marakacayaan inaynu hore u talaabsanay waxay runtii wajigabax ku tahay dadka isku daya maalin walba inay dawladda sawir xun ka bixiyaan oo ay ka mid yihiin dad mas'uuliyiin ah oo kaaga darana waliba dadka warbixinta soo bandhigay maalin walba email loo diraa iyaga oo filaya inay ka xog gaalsan yihiin wax la soo dhoodhoobay oo la isu geeyay oo aan asal iyo rod threat tone lahayn qof ka xog gaalsan oo isagu hawsha gacanta kula jira oo xogteena meesha ay naga qaloocan iyo meesha ay naga toosan boog maalin walba been la isu geeyay u diraya ay runtii wajigab xweyn ku tahay waxa ka uu ka ah ragaan in xildhibaan sheegta oo abib la yiraahdo oo ceeb ku ah qaranka waxaan tusaale yar idin siinayaa maalin dhaweytoole waxaan dadaal weyn loo galay oo runtii kalsooni weyn inaa dunida ka soo galeysa in country systemka si weyn loo isticmaalo oo aan hadda bangiyada oo kaliya aanay isticmaalin bangiga adduunka iyo African Development Bank iyo hay'adda IMF ay tahay in donorski kalena hadda ay ku soo dhiiradeen inay isticmaalaan hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya soddonkii sano u dambeeyay wixii deeqa NGO-yada ay marinayeen dadaal dheer oo wasiirka waxbarashada iyo kulli dawladdu ay u gashay waxaan ku guuleysanay in taakuladii waxbarashada dunidu siin jirtay in la soo mariyo miisaaniyadda qasnada dawladda soo marto ninka odayga idin sheegaya maalin dhaweytoole markaa hay'addaasu wuxuu u diray email ama warqad isagoo u sheegaya lacagtii systemka la soo mariyay markii koowaad in dawladdu ay ku takrifashay cuntay waxaanu ogyahay dadaalka laga maray dagaalka laga galay in lacagtaasi gudaha soo marto ku talagalkiisuna ma aha inuu hufnaan ka shaqeeyo waa inuu dhaawac qarannimo geysto maxaa loogu jawaabay in warbix in emailkiisii iyo warqadiisii la helay baa looga soo jawaabay waxaa loogu soo jawaabay in looga mahadceliyay inuu consent muujiyey hase yeeshee inaan weli hay'addaasi aanay wax lacaga dawladda soomaaliyeed weli u sii daynin inay jirto marka dadka uu rabo horta inuu u warramo waa dadkaas wax kasta oo uu sheegana nooca weeye marka dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku baraarugsanaadaan ay ogaadaan inaanay ahayn toosin inaanay ahayn tilmaan dowladda soomaaliyeed iyo guud ahaanba
إن حكومة ويسود وين يساعد كستو تلمان يتصالح تولمون أو هبون لجرب تاجن يلا حساب تن انتبه. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة.